كل وعنا ونكسن دا وضي الملك السودوني دا تكجوك تان ومركا لا ايو حبين تيني فاقدا دا وحانا قضبادا ورالكا نديرا دا انقو ساري دونا دالكا إريتريا ووهن جمع دالكا إثوبيا وحينا شاقا إن أي ورر حوغان أي كو قادي دونا مالمها فودان وصوهايا وحينا شاقا إن أي هين مليشيات خوب كاريتان أي كو سامين دونا سيدوكا لجب هدا لويا قانا أولو وحي باللوضي إن أي دادكا شعبكا أي أفضوبتو كدبنا إن أي لعقام مضحفرشا أي ويديان sidoo kale jabhada faana ayagana way soo rogal aliyeen waxayna gacanta ku dhigeen magaalooyin aad u fara badan sidoo kale dawladda deegaanka waxa ka jira olole lagu bedelayo magaalada madaxda oo hadda ah magaalada jigjiga hasa ahatee waxa ka soo horjeesday wax garadka aqoonyahanka iyo mucaaradka dawladda deegaanka ayada oo ay ka hadleen rag aad u fara badan oo uu ka mid yahay Ibrahim Dheere qobaas iyo kuwa kale oo fahfaahsan ayaa barnaamijkeena ku qaada dhigi doona rabbi haduu idmo isha waxaa ku hayay kaptan Sirius kaptan Suru waan noo saaxib kaptan aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya waxaan ognahay maalmahan dambaba labada dal ee kala ah dalka Ethiopia iyo Eritrea in ay hanjabaad xoogan hawada isku marayaan kadibna labada dalba ciidamadoodu waxay soo dhoobeen xuduudida ay wadaagaan ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki hanjabaad ka soo baxday wuxuu sheegay in ay weerar xoogan ay ku qaadi doonaan ciidamada dalka Ethiopia wuxuuna sheegay in ay ku sabayn doonaan hubka dhigitaan hadalladaas sidoo aragta hadaladaasi way jiraan muxuu ahaay Brian ba hadal xanaf leh ay warbaahinta ama media isku marinay labada dowlad ee Eritrea Ethiopia een hadal maanta lagu qoray muxuu ahaa een jiriirada loo yaqaan Eritrean Press ay ku qortay wasaaradda gaashaaniga Eritrea waxa lagu sheegay in waxa way dawladda Eritrea ay diyaar u tahay inay hubkar isku sameeyso milishiyadka oromada ay horbooday Abiy Ahmed waase ay hadalka u dhigeen yani milishiyad ay ku tilmaan ciidamada makala Kenya iyo Ethiopia wuxuuna wacad ku maray Abiy een madaxweynaha Eritrea siyaas Afwerki inay hubkar isku sameyn doonaan milishiyadka oromada oo wali jeeda ciidamada Ethiopia ee waydan dambe la oromeyay labada dal marka waxa waxay ku jiraan hub urursi waxay ku jiraan diyaar garow aad u balaaran labada dal waxa way waxay ciidamada ugu badnaa keenayeen labada magaalo loo kala yaqaan Adigrat iyo sida magaalada Europe ama Europe ee gobolka Tigray ku taala laakiin ay ka talinayeen wax ay ka taliyaan muxuu ahaa ciidamada Eritreaanka ay ciidamada Eritrea la keenay sidoo kale kuwa Ethiopia waxay aad looga dejinayaa todobaadkan oo dhan ciidamada waxa way tirabeela dawladda Ethiopia ay ku daabulaysa magaalada loo yaqaan Adigrat ee robotka ciidamada cirka ay ku leeyihiin Ethiopia ee ku taala maxaa waqooyiga Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigray ku taalo ayay ciidamada ugu badnaa waxa way ku daabulayeen een maanta waxay ahayd maalintii waxa way sanad guuradii 116 ee aasaaska ciidamada xoogga dalka Ethiopia waxaana ka qayb galay wadamada Ethiopia ay gacan saar ka leedahay ee xagga ciidamada iyo military iska yani iska kaashadaan een uu kala dhaxay collaboration military collaboration wadamadaasi waxa ka mid ah dalka Tanzania iyo sidoo kale dalka South Africa marka Ethiopia waayadan dambe waxay ku jirtay colaado hub urursi balaaran bay ku jirtay waxayna u diyaar garoobaysaa dagaalkii waxa way ay ku soo celin lahayd dalka Eritrea Ethiopiana ka mid ay u dhigleyd Eritrea waa gobol ka go'ay dawladda Ethiopia 91 marka Eritrea Ethiopia waxay Abiy Ahmed wuxuu wacad ku maray soo sheegtay in Eritrea uu ku soo celinayo Ethiopia nimadii Afwerkina wuxuu wacad ku maray in maleeshiyaadka oromada ah ee Abiy Ahmed horbooday wiilka yar ee saaxada siyaasadda ku cusub ee waxa way guuxiisa ka dheereynaya in waxa way maleeshiyaadkiisa uu hubka dhig isku sameyn doono iyadoo aniguna dawladda Eritrea ciidan ahaan waydan dambe 5 sano u dambeysay inay is diyaarisay Ethiopiana sidoo kale aad isku diyaariyeen arinta een ilaa hadda naxdinta la yaab kale waxa kamida labada dalba waxay soo iibsadeen gantaalada waxa way ridada dhexe ayay ka soo iibsadeen dalalka Iran Turkiga een muxuu ahaay wadamo kale oo fara badan gantaalada sameysada waxay kuuriyada waqooyi Eritrea ugu soo iibsatay sidoo kale labada dal waxay ku hubaysan yihiin diyaaradaha droneska diyaaradii waxa way Azerbaijan een muxuu ahaa markay isdagaaleen ee dagaalka TB2 ee qadar iyo labada dalba waxa way si xadaaf u soo iibsadeen marka labada dal yacni dagaalka dhaxmari doona uu ka duwanaan doona dagaalkii 2002 waxaana noqon doona dagaal lagu hoobto oo waxa weeye malaayiin ay ku madhaan waxaan ogeeyay dagaalkii wuxuu isku bedeli doonaa Ruushka iyo Mareykanka Ruushka iyo Mareykanka dagaalku waxa baraqdar la isdhaafsado dagaalka saddexaad ee adduunku isku bedeli doonaa ma fahantay kii saddexaad wuxuu ka bilowday Gaza kii afraadna wuxuu ka bilowon doonaa bariga Afrika dagaalkan marka waa dagaal loo yaqaan wuxuu noqon doonaa dagaalka wuxuu noqon doonaa gacmo badan Soomaalida ay u bixiyeen dagaalka goojacda ka dhacay ee ACC iyo Soomaaliland u dhaxeeyay dhuma badan ka wax loo bixi doonaa gacmo badan kan yacni dagaalkii 2002 Eritrea Ethiopia ku ekaa laakiin dagaalkan waa dagaal u dhaxeeya wadamada badda cas iyo badda madow xadka la loo dhanba u dhaxeeya oo waxa weeye si toos ah si dadban uga qayb qaadanay
waxa la sheegayaa xataa dalka Djibouti inay keeneen ciidamada ugu badnaa muxuu dalka Eritrea ciidamo badan oo dhowr kuna inay dalka Djibouti ay keeneen xagee wadan marka ciidamadaas hadii maadaama Ethiopia ay sababta ay Eritrea u weerareysay waa in Eritrea soo xishto dakada casab Ethiopia ka mid noqoto marka ma Eritrea garab siinayo mise Ethiopia Eritrea garab siinayaan Djibouti garab ah dhowr seeli shee waa war hoos ay sheegayaan waxa la sheegayaa dhowr kuna ciidamada Djibouti in laga dejiyo dalka Eritrea ay ku biiri doonaan dagaalkaas sidoo kale ciidamada dalka Masar si waxa weeye badan bay u joogan badana way soo buuxiyeen badacas sidoo kale waxa la keenay saraakiil fara badan oo tababarayaal iyo khibradiyaal inimaan ka taala yaqaan oo tiro badan ba waxa la keenay dalka Eritrea marka dagaalkani uu ka duwanaan doona dagaalkii 2002 wuxuu noqon doonaa dagaalka loo yaqaan gacma badan maadaama ay wadamo badan ay ku jiraan marka dalka Eritrea yani waxa weey isagu badanaa ma hanjabo abiye duulankan uu waday oo leeyahay waxaan ku qabsanayaa magaalada loo yaqaan ee magaalada loo yaqaan ee Asmara ku qabsanayaa oo leeyahay sax ee ma wadamo kale oo wadamada uu sheegayaa oo kale oo lahaa Soomaaliya qabsanayaa badda Saylax baan qabsanayaa kulamo meel isku sideen waxaan lahayn Soomaaliya qabsan horta uu sheegay horta waan qabsanayaa asagoo muuna oran laakiin wuxuu dhahay dalka waxa ay Soomaaliya Djibouti Eritrea Ethiopia hal dal baa laga dhigayaa oo macnaheedu uu yahay wuxuu rabay yani dalka muxuu ahaa in sidoo kale wuxuu carabaa dadka Saylax in yani ay muhiimtooda kadaha waxa weey Ethiopia qorshaha ugu jira inay tahay ayuu sheegay ina qorshaha ugu jira inay tahay uu sheegay marka yani waxa la yani ma uu rabo inuu qabsado muu rabo inuu qabsado muu rabo muxuu ahaa in Soomaali waan qabsanaya muuna oranin muxuu ahaa dakada Saylax in ay qabsan doonaan buu sheegay ama heshiis ay ku qabsan ama si kale laakiin dalka Soomaaliya waan qabsanaya ma oranin madaxweynaha ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa Ethiopia dakada muxuu ahaa Saylax waan qabsanaya muuna oranin laakiin wuxuu yiri dalalka Ethiopia Soomaaliya Djibouti Eritrea ayaa la midaynaya yaani macnaha uu leeyahay waxa weeye Ethiopia inay dakada hesho Ethiopia in Soomaaliya Eritrea in Ethiopia la hoos keeno marka xiisadan ayay ka dhalatay marka dagaalkan waxa weeye meesha uu gacan badan u noqonayo dalalka faraha badan ee Eritrea Ethiopia Djibouti Soomaaliya Masar iyo Yemen wadamadaas oo dhan ba ka qayb qaadan doona wuxuuna noqon doonaa dagaal lagu hoobto waxaba laga yaabaa dagaalka saddexaad ee adduunka in dagaalka Ethiopia ka dhici doona inuu noqdo xataa wadamada waxa weeye superpowerka ama awood leh sida Shiinaha Turkiga Mareykanka Yurub gacan badan ba dagaalkan ku jira marka colaadu wuxuu noqon doonaa dagaal lagu hoobto dagaal gobolka dhan saameeya dagaal wuxuu noqon doonaa waxa weeye laga shalaayo oo waxa weeye midheeda Ethiopia ay goran doonto haduu Alla idmo aad weyn bal aan aadno gudaha dalka Ethiopia waxaa jirta jabhada loo yaqaan qola inay dadka shacabka ay aftuubtan kadibna ay weydiistaan madax furasho lacageed oo aqal ka fooc ah oo aad u fara badan bal ayadana taas noo faafa aan arintaas way jirtaa in muxuu ahaay maqaal lagu qoray ee wargeyska loo yaqaan Addis Standard waxa lagu sheegay jabhada Ola ama dawladda Ethiopia inay u tanqaano onaag shanay in ay waxa weeye xasuuq baani afduub iyo waxa weeye dacatay ay ku hayso goolka Oromia waxaan ogeyn muxuu ahaa laba maalin koor inay qabsanay magaalada Fiji oo ka tirsan muxuu ahaa galbeedka Oromia kala arati ka tirsan ayay jabhada Ola qabsatay jabhadan Ola ee muxuu ahaa culada bariida muu soo tarisay maalinba maalinta ka dambeysa tiradeeda iyo tayadeeda ayaa soo siyaadisay wariiba dadka waxa way siyaasiinta ay analyze gareey siyaasada Ethiopia waxay ku eedeen jabhadan Ola ee dawladda horumada ka howlgasha in yani dawladda Ethiopia ay hubayso Abi Ahmed inuu ka dambeeyo waxa way u tayay ayaa la sheegaya ilaa maalinkii wasaaraha Ethiopia ay hoggaanka u qabatay qoomiyadda horumada jabhada Ola maalinba maalinta ka dambeysa tiradeeda way siyaadisay hub casri ayaa gacanta u galay marka saan in badan halkan ka sheegay jabhada Ola gamac badan baa ku jira wadamo waxa way sheegay way taageeraan sidoo kale waxa lagu eedeenay Abi Ahmed inuu taageero una adeegsado waxa way siyaasiinta ay sahayaan si yacni ay si hoose ama waxa way qarsoon ay u mashimaan marka arinta ayadoo ay jirtay oo baryahan dambe jabhada Ola way soo taraysa dagaalo hor leh iyo dardar bay la soo baxday galbeedka muxuu ahaa waleega goolka Oromia dagaalo xun bay ka wadaan ee magaalada Fiji waatay qabsadeen marka waxa lagu ogaa jabhadan Ola in ay saraakiisha hay'adaha iyo dawladaha waxa weeye in Ethiopia ee mashruuc ka fulinaysay dawladda China oo jeed badan iyo mashruuc fara badan oo Ethiopia ka socda gacanta ku haysa ayaa la ogaa injineerada iyo howlwadeenada ay afduubaan hadda waxay ku darsadeen yani in qoomiyadda Oromada ay afduubaan out habeen batuulay galayaan caawa magaalay galayaan habeen marka tuulada habeenka ay galaan qoysaska jooga dhamay afduubaya qoyska 12 ka kubna iyo 12 ka kubna way afduubeen marka afduubaan waxa leeyeen marka qof kasta waxaan ka rabnaa 1 milyan oo bir oo lacag Ethiopia ka rabnaa marka arinta ayay la soo baxday waxay noqdeen burcad badeed haday daawadayaashu maqli jireen waxa Ethiopia ka dilacday burcad barriyeed si wax weeyo goolka ama goolka Oromada ay ka dilacday waxaana waday jabhada Ola sidoo kale jabhada Ola afduubka kaliya maaha
دجال هذا دك بيلا كان مكالكيا يوتوبيا عندما يوتوبيا مال خصنا ويكون حسوقان أيان هر لو ما ركور مارك مقال ده إن قبتني فيجي وحي وحوي قب إن جوتنا أو مكالكيا يوتوبيا أي وحوي دم كسيان مارك الجبهة هذا أورا يعني وجبهة ده اللي دول لقى تغيره وجبهة يعني وحوي أبي أحمد هو تغيره ما دام للربيع أبي أحمد ما دام الوزارة يوتوبيا هي إن أود أود إذا حصل لقى دجال هذا دجال قرا waxa lagu eedeynayaa sidii la rabay inuu san ula dagaalin oo jabhadu maalinba maalinta ka dambeysa isoo soo tarayso awood horlan ay la soo baxayso hubki dawladana waxa weyn badankii uu gacanta u galay aada weyn faanana iyadana waxa la dhahay magaalooyin fara badan bay gacanta ku dhigtay bal iyadana noogu dar jabhada faano dardar horlay la soo baxday iyadoo ka faa'iideysanaysa xisadan cusub iyo culayskan dawladda Ethiopia ka soo fulay dhanka Eritrea waxaan ognahay maklakayaagii faraha badnaa ee goolka ee amxaarada la geeyay sida magaalada Gondar iyo muxuu ahaa Gojam iyo Baharar ciidamada tira badan oo la geeyay dawladda Ethiopia ayaa u baahatay kana maarmi weyday ciidamadii marka ee goolka amxaarada la geeyay ee lagu talagalay jabhada faano inay la dagaalamaan kala badh colaado waxa loo sii qaaday xadka Eritrea Ethiopia u dhaxaya marka jabhada faano waxay daraysan tahay khafiifkii waxa weey ciidamada Ethiopia ee maklakayaaga ee goolka amxaarada ku sugnaa inuu yaraaday ayay waxa way ogaatay sida darteed waxay soo qaadeen weerarada dadba goolka waxa way magaalooyin fara badan ku soo qaadeen sida magaalada Kombolja, Gojam, Gondar magaalooyin fara badan waxa way muxuu ahaa ka tirsan zoonka Gojam ay qabsadeen konfurta muxuu ahaa magaalada Gondar dagaal ba ka socda marka jabhada faano iyadoo waxa way ka faa'iideysanaysa xisadan dagaal ee ka soo cusboonaatay xadka Eritrea Ethiopia u dhaxaya si aan caadi ahayn ay u soo rogaal celisay weerar waxa way ku dhufo ka dhaqaaq iyo kuwa waxa way foolka fool ay la galiyeen ciidamada Ethiopia ee magaalooyinka waaweyn ee goolka amxaarada jooga ayay bilaabeen dardar horlay la soo baxday sidoo kale waxa afka furtay madaxweynihii goolka amxaarada erige kabedhe oo sheegay jabhada faano haddeen ciidamada waxa way fara badan oo aan la soo xujin ciidamada goolka amxaarada ku sugan gaar ahaan magaalada waxa way Baharar madaxweynaha amxaaradu wuxuu sheegay naftiisa iyo waxa way golaha wasiirada iyo baarlamaanka goolka amxaaradu inuu halis ku jiro jabhada faanana ay qarka u saaran tahay inay la wareegto caasimada amxaarada ee Baharar aad weyn waad mahadsan tahay kabtan waxaan aadinaa dhinaca iyo dawladda deegaanka Soomaalida qorshe waxaa socda in la bedelayo caasimada dawladda deegaanka Soomaalida oo hadda ah magaalada Jigjiga kadibna lagu bedelayo magaalada Goday magaaladaas Goday ee lagu bedelayana waxaa ka hor imaaday odayaasha iyo waxgaradka aqoonyahanka iyo qaybaha kale ee bulshada iyo mucaaradka dawladda deegaanka way ka wada hor imaadeen arintaas waxaana jira siyaasiin ka hadlay oo uu horkacayo Ibrahim Dheere bal ayadana deegaanka Soomaalida noo faafay colaado arintaa way jirtaa inaan ku dheeraadaan rabaa shacabku xalay inay jiraadaan Jigjiga oo caasimada dawladda deegaanka baarlamaankii ku yaalo madaxtooyadii ku taalo Soomaaliya oo dhan iyo Itoobiya oo ogtay caalamka inay caasimadii waxa way DDS ay tahay si lagu qaadan inay dadka isdhaahan baa laga yaabo marka inaan taa sharaxaan rabaa intaan u soo noqonin hadalka ama maqaalkii maanta Ibrahim Dheere uu qoray hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka musharaxa xisbiga mucaaradka Fedna ee muxuu Ibrahim Dheere maqaal uu ka qoray muxuu ahaa hadalkii ka soo yeelay labada madaxweyne hore ee DDS sida muxuu ahaa Cabdullaahi Cabdullaahi Luubuur iyo Khadar Macalin ee hadalkooda isoo u jeeway maqaal uu ka qoray baa jira marka maqaalka muxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga Fed Ibrahim Dheere waan u soo noqon doonaa waxaan rabaa marka inaan si fudud uga dhaadhiciyaan rabaa dadka Ethiopia ku sugan ama Soomaalida kale oo dhanba sida magaalada Jigjiga lagu qaadanayo Jigjiga sida lagu qaadanayo way fududahay sida waxa lagu qaadanaya lagu qaatay magaalada Dirdhaba waxaan ogeyn magaalada Dirdhaba waxa lagu qaatay waagii hore qoomiyadda Soomaalida u badnaan jirtay daawadayaal qoomiyadda Soomaalida maadaama ay u badnayd oo 100kiiba waxa way 85 dadka degan guryaha kule boosaska kule iyo waxa way siyaasiinta maayarka wax kasta Soomaali bay ahaan jireen waxaan kala ognahay caasimada koowaad ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Dirdhaba ay ahaan jirtay gudaha intii ka horeysay marka waxaa lagu qaatay qoomiyadaha kale ee Ethiopia ayaa markii hore magaalada Dirdhaba aad loo soo dejiyay sida hadda magaalada Jigjiga ay u degan yihiin oo amxaarada uraagada dhabuuga oromada ayaa waxa way si daran u soo degay dhulka iibsaday boosas ku yeeshay markay ku bateen heer waxa la gaaray la yiraahdo magaalada waxa way maayarnimada magaalada waa in lagu kartamo kala waa inay Soomaalidu ay noqoto kala waa inay waxa way qoomiyada kale ay noqdaan ama maxaar ama ormaha ahade horta marka magaaladii Dirdhaba siyaabaha waxa way ay ku qaateen ama caasimad yani ka madax banaa dowlad deegaanka EDS looga dhigay waxa kamid ahaa koo waxa lagu soo badiyay qoomiyadaha kale lagu soo badiyay wadadii wada lamid ay maanta magaalada Jigjiga haysa qoomiyadaha kale iyo Soomaalida maanta DDS Jigjiga ku sugan iyo amxaaraday oramada qoomiyadahan kale oo dhadeey Itoobiyaanka markii la isbarbar dhigo way isla leeyeen hadda waliba hal dheeri ayn lahayn marka
يعني كو صوت كو الواتاس أو وددي يعني أما أستعمله دير لو قاطي أي جيجي ما أنت كموقطة مركي أن محوها قوميدي فرع أن إثيوبيان كها أن بروليد ها أي كسر بتين مقالة دير دبا مركا ما يركي إلا كرقيب سين نقطة شان سنة الصومالي ده هيان شان وحوي قوميدها كلا هيان تام مركا إذا عري وحا مركا دملا يري أن دولة إثيوبيا قررت بحزب إبر صوص عري وزير إثيوبيا هو رمالي سنة قررت أسمي أي الله صوص عري قررت دي دي إس إيه وحوي جوال كا جوال كسيتي أي دير دبا قررت هانكو دحتالي جرد dir daba waa laga gooyay gobolka city qareedii dhidhiisana waa laga saaray markii dambe wixii la wado waxa la yiri in caasimada dowlad deegaanka way guday loo raro sidii baa guday loogu soo raray caasimada dowlad deegaanka dhidhiis iyadoo guday ah ayaa waxa la yiri shacabka magaalada in ku dhaqan in dir daba ku dhaqan afti baa laga qaaday dir daba in laga dhigayo magaale ismaabul magaala ka madax banaan dhidhiis oo federaalka toos u hoostay oo aan ka tirsanayn sagaalka gobol ee Ethiopia ay ka koobantay Ethiopia sagaalka leel bay ka koobnayd hadda kelo tobnaad baa lagu daray oo muxuu ahaa Ethiopiaan koraha een marka waxa la dhisay halka kelo Ethiopia ka koobantay midna dir dhaba waxa weeye kamid ma aan is qaarad isku majiris waxa noqonaysa waxa loo yaqaan katama sadader ismaamul magaalo waxa loo yaqaan hada sida dhagax buur iyo qabdaari soomaalo budget gooni loo weesay magaalo marka ismaamul magaalo toos adisaba oo hoostaga in laga dhigay in kale ayaa dadka magaalada dir dhaba ku dhaqan ayaa afti laga qaaday waa loo ceybal sanadiganti la dhig marka dadki dir dhaba ku dhaqana ee Soomaalida waxa ka batay qoomiyadaha kale ormadi ba ka batay amxaaradii tigreeg ba ka batay iyo canfarti iyo uraagadii wax kale dhan marka dadka afti laga qaaday dadki waxa weeye 100 kiiba waxa weeye in 6dan waxay u codayeen in dir dhaba laga dhigo magaalo ka madax banaan magaalo ka madax banaan muxuu ahaayay in magaalo ismaabul magaalo toos u hoostagta magaalada Addis Ababa dowlad deegaan ka madax banaan haddii dadka codkoon baa la raacay marka wadadii bay jigjiga haysaa maanta jigjiga hadii la dhaafti ha laga qaado ka tamaa sadaadir yani magaalo ismaabul magaalo toos u hoostaga Addis Ababa oo waxa federaalka hoostaga oo yani waxa weeye in dhidhees ka madax banaan hadii la dhaafti ha laga qaado dadka maanta magaalada jigjiga ku dhaqan بقول كيبا ويس خديسن وحوي إثيوبيان كبلاننا وعلى سجى هيا ويس لا كان إن سوماليدي وحوي إن أمحاردي أوريجد يأرمن ويس لا كان يد مركا دير دابا وضد أي كتكتي أي وحوي مجال الجيجيجا أي دا وضيع الأساس دير دابا كتكتي وضد من وحوي إن أي هيسا تصارع مركا اللي يلا هذا المجال هذا كتماع السداد در هلا غير اسمه المجال كم رح بنان إيدي اسمه رح بنان مركا اللي يلا هذا هلا غير محاد عي وحاد عي سي يعني وحنا ورا الفدرالك وح افتدى ضبط الكريحي وفدرالك وح أرمادي يتوبيان كمان تجيجيو كسر جراه وياك وح حد كذي لا وجه له نقد حقنا وكذاتي أرمادي وح كذاتي إن جول إن محوا بورمي كذات وإتوبيوي مركا وحوي افتدى كلا قال صار لغيره إن magala madax banaan oo ka madax banaan dhidhiis markay jigjiga noqoto si dir dhac ay noqoto oo kale waxa dhacaysa marka federaalku maayarka magaalada gudoomiyaha waxa way meeshaas kuwa dakhliga ururinaya taliyaasha booliska ee magaalada saldhigada ku yaali doona waxo dhan waxa laga dhigay booliis federaal booliska waxa way dowlad deegaanka waa laga qaadaya marka yacni waxay noqonaysaa meel een qofka Soomaaliga laga yeesho oo yacni qofka oromada qofka Soomaaliga markay is dagaalaan haduu saldhigi waxa way nin ama xaar ama oromo taliye booliis uu ka yahay adigu waxa ku ma qabanay hadaad gardarnay hadii laga gardaraba garta waxa weeye ama dulmiga aduu ku saarahay magaalada dir oo marka saas lagu qaabtay wadadaas ayna haysa ilaa hadana waxa weeye wax ka hadlay male een waxaan arkaynay labada madaxweyne hore ee DDS okay dadka hadii aan u bidaabino si toos aan u bidaabino ee meshan ma abti laga qaadahayba lagu qaadan doonaa ba adu hadda qorshaha iyo balaabka dambe yaad leedahay oo lagu qaadan doona misana waxaad leedahay si oo ee xog oo oromadii ay siyaasadeysan yaa la rabaa in tii la bedelo kadibna in isalo markii la bedelo kadib baa dadka degan magaalada Jigjiga horta ka waa diya caasimadii goday haduu shaqeeyo muxuu ahaa qorshaha oromada iyo Abiy Axmed ay wataan haduu shaqeeyo oo caasimadii dhidhi ay iskooday laga dhigo maanta waxa shacabka muxuu ahaa in Soomaalida Jigjiga ku dhaqan looga baqo madaxtooyadii baa ku taala ciidamada Liibiya booliska headquarter kooda taliskooda oo dhan baa ku yaala baarlamaankii baa jooga Soomaaliya saasi u joogtaa shacabkan faraha badan ee dawladda waxa way hukoomkeedii dhaqaaleheeda soo raacay ee madaxweynaha iyo madaxtooyadii wax kasta ee wasaaradaha iyo baarlamaanka isla socda xaqiiqdii markii xaq uu guuraan shacabka Soomaaliya ee magaalada Jigjiga ku noolaa yaraanaya shacabiyadii Soomaalida ee Jigjiga yaraanaysa
إثيوبيان كنا يعني مركا إماتين كودي أجب وبدانا يا وارد إتو هذا وحوي مجالدي ججيجين إن قارلو لحد إحنا ما دواوي إن إيربوت كحوي سيس سما لوجو بهدي لوارد لو وضع ضربة إيربوت كي إميجريشن كمبرات كوا خصم حركة شخص مركا مركا مدح تويدي برلمان كوي حدون هل كانوا جودي يوسف جوران وحدا عيسى قومي ذا كلام إن أجب مجالد وحوي يوسف بوحيان يبغى هذا وحوي س س س س سيره هذا جوسي كذا نبغى وين مايا مركا وحوي مقاله سوبه دافيان وحدا عيسى يلين وحلا غادي اسمه ويكابضان هيان اسمه عط كمركا مركا أفتدى إيمانس أفتدى مركا وحنا قنا يسا إلا غادي هو اسمه مول مقاله كم ضح بنان ديديس أو توس أو استكتا أديسوي دولد في الدرال مركا توس وحوي الشرعية دلا مريانا تليها بوليس كا إذا ماذا واحد لكينة بوليس فدرال كلكينة بوليس كديديس هذا اللي بوليس كمالي بوليس كعادي يستيشن السلجيد الجود جدي واحد بوليس فدرال وحلا كينة أرمية محارة لكينة يا سومارية ده مركز ساسة مجالد جيجا لو قاعدنا يا هذا وين بل قصة أيضا أنا محاحلة ده سياسيين أوكرانيين أو فمدي محيدين ده سياسيين هالله سياسيين فربنا ما حد أوكرانيين قدومي ها أورو كفيت بهالله وحولي أنا هذا الكقصة يا لودي مدحينا هري وهذا لا دخل ضم بوده ما نقولي مجالد جيجا لقبل دول عاصمة ديديس أوكرانيين حتى هذا الكيس مفوجا نين كان نين هالجماعي وهنجري جواد يودي وليه اسر فوجاميش ده كم ده ديديس وقصة دجالامي لكن هذا اللفت هذا سقى ما أنتن حلايا هذي مدحوينها ديديس لقدر يقو عنجر لجوب بدلو قرشها بيبي يبي أحمد ضوط ميو جو جنكرا محمد جو جنكرا هذا عنجر بوكو جبا يروح ترى شو هنا عنجر بوكو جبا يا خطر اللي سليه واحد وجو جنكرا ماله وايو عنجر كهذا جوي يو آدم فرح ده قرشه كور تجلاين كوع عنجر كور ريه ملاحظ صاي تسبب جوي هذي ليه عاصمة ديديس وانجي جيجا لقرر جو ذي لقدر يقو استوى ما أنت هذي مدحوينها لقدر يقو قرشها حزب بيبي أبي أحمد أرماي وات قرشان أرموما إلهم بحاجة أرماي وات إتوبي لغو دلك إتوبي لغو أرماي نيو إبراهيم كم هو تذكر لكن وحوي ومن بغل جت قال كنا هذا وحوي وكدر هاي وكعم بار وحكو جبيا مصطفى عجر كلي مدحونا ده هذا مسوي حتى مدحونا كليو هذا يعني كان مركز توه هلا إبراهيم داري عجر بوسارين هذا فرح ما دليله كون بارلمان كوجينا ما دليله ولا عقل فدريشن كبارلمان ما دليله من هو هاي مدحون كحين كحزب جبيبي هذا فرح أحمد شيدة محمود ديجان كوه هاي لما وزيركي أفر الأطاس وزيرك ماليد سومالي منو كم تلا إبراهيم ديرا دليل يبعد إبراهيم ديرا ساعدوا واحد كذا طاي عجت دليل ديس مركا ديرا واحد كله ناي معارض نبا وأم بعض عجت كل بعض سلعة هاي ما أنت هدي مدري حيني هدي ديس لقى ديجو سيدم بعض جيجا تري وحد يقرأ عاصمة ده وحوي ديس لقى ديجو ديلا مقرا تنان أوكي ترتارك هذا هو ده ما يمرك محوية فلين يسوق ديجان كأدو شيلس دردارن كي يقودن بيو حنا الشعب كديديس الدولة ديجان كهنال والنواي يقولوا كي نكفر عاد كذا عارين تاسوي جرتا يدين كهدي إذا أوجين وربهن تتو بيلقمي الشيء لكن حقه هسا شيء جاي ما فهمت ماركا دات كان وحول القضاء إن وحوي خ إن محاكوا عاد كذا وحلاقة لقى يبي لقى دار دعيو كتماس دادر كام اسمه بالمجال هذا فيدوين كري وطع عاصمة وحنا قلنا يسادير دولةك وحنا دخل جيدي وطع دخل أورور بيسمى سنة يسا إنه إنه حلاقة دار دعيو هذا روحه ووحي دير دولة هذا دير دولة وسوق هذا ووحي دير دولة لقوا قاطعي اسمه بالمجال فيدو وطع لكن فيدو وطع خسارة على جل كل ما يقولك قبل كفافنا رضى الله قادنا يا مركب وحلا يا شعب كديدي يسكعه سيب الشعب كفافن هيسكت دفاع عن سيد الشعب كقبل كدعوه بيش ما أنت صومالي وحوي وص صومالي صار بيش جروي هن ولا تان لي أرمه كما دا عينك طب بيش جرة بيل ده حوي إن كل الكجيرته أي حق ندو سيدي نقول كنا كسر دعاء سيد سيد كوب ببيل دجال قد عيوكل مركب وحلا يا هاي بيش جرة اتصالها هو أي مجال مو يلا كنول شعب كقول كفافن دجن يكو حوي قول ك إن إرد دجن هكون ضيدين بالله وهاك عين إذا ما دفاعي زي ذو وين دا وضيال أنت أسأيان كسو قبل قبلنا فلقيت هبر ما مش كنا كجها ليني دولان لقي يا بعيني معلمها نضم ببقى إسكو قاضن لبض ضل إريتريا إثيوبيا إيو دولة ديان كصومالي ده ولا بدل ربع عاصمة دادي